madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa maanta cambaareeyey qaraxii maanta ka dhacay magaalada garoob ee caasimadda dowlad goboleedka puntland kadib markii uu maanta madaxweynaha maamulka jubbaland shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee maamulka jubbaland ayaa waxa uu kaga hadlay qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada garoob ee caasimadda maamul goboleedka puntland waxaan nasiib darro ah madaxweynaha ka tacsiyey falka fulinimada ee hadda garoob ka dhacay oo nimankan madaxayaasha had iyo jeer ay ku taargalgalaysanayeen dadka birba geydada xaqiiq ahaanna ay tahay in wax laga xishoodo oor kastaa wax amaanadaba ka dhacay ama hoteelada ama tigaars ka dhacay iskuul jaamacad wax loogu dhiganayo arday ee aan marna ka xishoonin arrintaas maamulka puntland iyo hay-adda UN-ta iyo shacabka soomaaliyeed iyo tarashan kuntiga laga tacsiyeynaya waxaa kaloo raba inaan sheego meeshaan cadow baa jira komanda wuxuu u baahan yahay si guudi loola dagaalamo cadowgaana dagaal guud buu u baahan yahay dagaala qolada gogooni uga dagaalamaysa wax goole ka qabanaysa oomaala waa dagaal u baahan si guudi loola dagaalamo si guudi lasii celiyo si guud arrinta wax looga qabto marka insha allahu waanan isku dayi doonaa inaan cidda xusuusadana la xidhiidho dagaalka aanaan joogtayna haddii ilaahay dhaado waana ku boorinaya hay-adaha dowladaha iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka kulligood in hawshaasi la dedejiyo dagaal joogto ah oo soomaaliya nagaga saarayn markaa lasaaaad mahadsantah